marar badan oo ay soo noqnoqotay cabashooyinka shaqaalaha ka hawlgala madbacada qaranka ka muujiyeen inaanay wax mushaar ah qaadan isla markaana ay xilliyo kala duwan qaarkood shaqo joojin sameeyeen iyagoo ku andacoonaya inay ka mid ka yihiin shaqaalaha ugu shaqada badan jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana aanay helin mushaharkoodii ay xaq u lahaayeen ee ay dhididka u qubeen habeen iyo maalin. Hadiba guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo isagu ka mid ahaa mas-uuliyiinta dhibsaday dhawaaqa dhowrka jeer ka soo yeedhay shaqaalaha madbacadda qaranka oo isagu maanta ka qayb galayay madal lagu dhagax dhigayo dhismo cusub oo loo dhisayo madbacadda qaranka ayaa waxa uu maareeyaha ku canaantay inaanay waxba tarin dhismayaal cusub oo u dhiso iyo qalab cusub oo soo iibiyo. Sidoo kale guddoomiyaha Cabdikariin Xinif ayaa maareeyaha madbacadda siiyey talooyin dhinacyo badan taabanaya isagoona si gooniya ugula dardaarmay in mushaharka shaqaalaha uu siiyo waqtiga ay qaataan shaqaalaha dowladda isla markaana uu noqdo qof u jajaban shaqaalaha oo aan takoorin sida marar badan dhacday. Sidoo kalena waxa uu kula taliyey inaanu talada isku koobin oo ula tashado shaqaalaha khibradda iyo aqoonta leh muddada badan ka shaqaynayay madbacadda qaranka. Ama mishiinakeen ama daaradis ama laamiyadis waxaa soo dhami waxba weyn ma soo kordhiyaan haddii aan lahaynin ciddii ku shaqaynaysay. Shaqaaluhu haddaanu daryeel haysan awoodda waxaa la saaraa cidda waxaan ku shaqaynaysaa ayaa awoodda la saaraa aqoon ha noqoto, dhiirigelin ha noqoto, daryeel ha noqoto, taladu wax laga weydiiya ha noqoto, maxaa inaga xunu la yidhaahdo ha noqoto, qalabkaasi waa biraha meesha yaalla unaan iswaday. Maxamuuda waxaan kugula talinayaa shaqaalaha halkaa kusoo fadhiya, haddaanad ilaalin, haddaanad iyaga horaysiin, haddaanad iyaga daryeelin, haddaanad iyaga shaqada jeclaysiin, haddaanad kalsooni ku abuurin, haddaanad la saaxiibin, mishiin waxba ku tari maayo. Waxa weyaan weydiiyey waxa weyaan maxaa daliila ceeba ee magaalada inagu jirta ammaanteeda ma weydiiyo? Haddaad ammaanteeda weydiiso jar unbaad ka dhici waanay kuu qulwadayna waxaan jirin bay kuu sheegi. Maxaa dadku ina leeyahay? Maxaa inaga khaldan? Maxaa inoo dhaliila? Maxaa suuqa inoogu jira? Ceebta laynoo sheegaa waa maxay? Maxamuud intaa weydii markaasaa sax maysaa taladoodana qaado. Marwalba waxaan maqlaa laa biloodda mushaar leeyi, sida biloodda mushaar leeyi, shan biloodda mushaar weligii waan maqlay. Maalinta isdabawasho ee 25-keeda shaqaal mushaarkiisa qaato way kuu soconaysaa maxamuudu. Bil walba 25-keeda ku dadaal ama ugu dambeyn 25-keeda shaqaalahaagu inuu mushaarka qaato shaqaalaha dowladda la qaato. Geesta kale agaasimaha qorsheynta ee madbacadda qaranka oo u muuqday mid iska difaacaya hadalka guddoomiye Xinif ayaa isagu waxa uu qirtay in tayada madbacadda qaranka ay hooseyso waqtiga xaadirkan ayna ka mid ka tahay madbacadaha ugu tayada liita dalalka Bariga Afrika. Horta Bariga Afrika madbacadaha qaramada madbacaddeenu way ka dambaysaa, laakiinse qorshahan imika aanu samaynay insha allah waxaan la rajaynayaa inay maxay tooday aanu wax badan ku dhowaano halkay marayaan. وعلمي محمد عمر المرجع وركة تلفزيون كبدعز هرجيسا كذا ديار لها إير تبوتي يوحي كود ديار سيقول كفي أي بيدا وكوي ألا جودها مدار كعالمي جا تبوتي سود وين ديرهن ينسيجار لوجو شقي يو أي كول ديار يهين شغالها شركة دو كوجا ديجيا جوبس أسرع وقلاوي سنف تنرها يدجنا شكه ليسو وحكلا وكود ديار قالك ورحة أو كجينيا هل كاي ديار دوك كعيسو وحي فافهنا إنت دير kala xiriir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.